soo dhawaada warka habeenimo aclan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sarka meelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo talaada ay soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay magacaabista golaha wasiirada cusub isla markaasina miiska ay saaran yihiin rag cusub sidoo kale wasiira caan ahay ayaa halkaasi laga wayn doonaa wasiirada la saadaalinayo in aysan ka soo muuqan doonin xukuumadda rooble waxaa ka mid ahay wasiirka amniga master islow ducaale wasiirka arrimaha gudaha sabriye wasiirka warfaafinta maareeye wasiirka duulista hawada oomaar wasiirka gaashaandhigga amar dambe iyo wasiirka waxbarashada goodax barre si kastaba ha ahaatee goodax barre ayaa dad badan ay la yaabeen maadaama uu ahaa garabka madaxweyne farmaajo hase ahaatee goodax barre ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in loo rabo xil aad u weyn oo uu damacsan yahay madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee inta badan xildhibaano cusub ayaa looga yeeray filla soomaaliya sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan caliyare cali in uu ka mid yahay wasiirada la magacaabi doono waa ninkii baraha bulshada u qaabilsanaa madaxweyne farmaajo islamarkaasina ololihiisa doorashada ka qayb qaatay si kastaba ha ahaatee saacadda ama xilliyadan wakhti dambe oo habeennimo ayaa lagu dhawaaqi doonaa wasiirada hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada ka soo baxaya ayaa sheegaya in wasiirro cusub oo xildhibaano u badan halkaasi lagu arkayay fadlan nala joog oo daawo warbixinadii ugu dambeysay dhinaca kale allah u naxariistee saynab xaaji cali siigaale baxsan oo geeriyootay saynab xaaji cali siigaale baxsan oo ka mid ahayd fanaaniinta hobollada qaranka ee waaberi ayaa goor dhoweed ku geeriyootay magaalada muqdisho sida ay shaaciyeen wasaaradda warfaafinta soomaaliya afhayeenka wasaaradda warfaafinta ismaaciil mukhtaar ayaa geerida saynab baxsan oo aad u weyneed ku xaqiijiyey qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay twitterka saynab ayaa u geeriyootay xanuun ay la dhuldhacday sida uu sheegay afhayeenka inkastoo ilaa hadda aanan faahfaahin rasmiya uusan ka bixin xanuunka wuxuu ahaa waxa uu soo qoray waxaa hadda isoo gaartay in ay geeriyootay allah u naxariistee saynab cali baxsan oo ka mid ahayd fanaaniinta hobollada qaranka ee waaberi ayuu ku yidhi qoraalkiisa saynab baxsan ayaa waxaa si weyn loogu xasuustaa heeso kala duwan oo ay qaaday kuwaasi oo isugu jiray wadani iyo jaceyl allah u naxariistay saynab baxsan ayaa ka mid ahayd hobollada qiimaha badan ku dhex leh bulshada soomaaliyeed iyada oo muddo badan ka mid ahayd fanaaniinta hobollada qaranka islamarkaasina ku geeriyootay magaalada muqdisho allah u naxariisto dhinaca kale xogtii ugu dambeysay gabadhii shalay laga afduubtay muqdisho oo maanta lagu qabtay guraceel iyo sida ay ku badbaaday wararka ka imaanaya magaalada guraceel ee gobolka galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi lagu qabtay gabar maalintii shalay ahayd laga afduubtay magaalada muqdisho gabadhaasi oo lagu magacaabo hibe maxamed xasan ayaa shalay subaxdii laga soo afduubtay xaafadda shanta geed ee ka tirsan degmada howlwadaag ee magaalada muqdisho taasi oo si qasab ahay sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen hibe ayaa waxaa qoyskeeda ugu maqal dambaysay wax yar un kadib markii ay shalay raggii wateen iyada oo wicitaanka ugu sheegtay hooyadeed inay wateen dad aysan aqoonsaneen wixii intaasi ka dambeeya yana la waayay hibe ayaa maanta lagu qabtay magaalada guraceel ee gobolka galgaduud xilli ay iska dejiyeen raggii horay u afduubtay oo lagu soo warramayo inay ka cabsadeen dhaafinta kontarool ciidan oo ku yaala afafka hore ee guraceel wararka ayaa intaasi ku sii daraya in gabadha ay gacanta ku dhigeen ciidamadaasi kuwaasi oo ku wareejiyey maamulka guraceel oo goor dhoweyd oo maanta ahi la soo xiriiray qoyskeeda hibe oo muddo ku dhow 30 saac ka maqnayd qoyskeeda islamarkaasina la waysanaa maqalkeeda ayaa maamulka guraceel uu qoyskeeda dib ula soo hadashiiyey falalka afduubka ayaa maalmihii u dambeeyey ku soo badanaya magaalada muqdisho iyada oo marar kale gedisan loo soo qabtay shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin walow aysan wax badan ka bedelin si kastaba ha ahaatee mashruucani ilmaha lagu afduubanaya ayaa magaalada muqdisho bilihii ugu dambeeyey aad ugu soo batay hase ahaatee ciidamada booliiska soomaaliyeed wax ay ka qabtaan ma jiraan xog xasaasiya jadwalka doorashada oo qarka u saaran inay dib u dhac ku yimaado maadaama wakhtigii loo qabtay in guddiyada lasoo dhisa ay ka harsan tahay maanta iyo beri hase ahaatee shaki weyn ay mucaaradka ka qabeen inay doorashada dib u dhaciisa ayaa iminka madaxweyne farmaajo iyo xukuumaddiisa lagu eedaynaya jadwalka doorashada soomaaliya ayay isku raaceen madaxweyne farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa qarka u saaran inuu ku yimaado dib u dhacii ugu horreeyey haddii aanay wax isbedelin labada maalmood ee soo socota waa maanta iyo beriye jadwalka lagu heshiiyey ayaa waxaa ugu horreeyey in lasoo magacaabo guddiyada doorashada heer federaal iyo heer gobol iyo guddiga xalinta khilaafaadka ka hor 20-ka Oktoobar oo ay ka hartay oo keliya maanta iyo beri ilaa iyo hadda ma cadda waxa diidan in guddiyadaasi lasoo magacaabo hase yeeshee waxay u muuqataa in dowladda federaalka ay ku eedeynayso dowlad goboleedyada inay dhankooda wax ka soco la'yihiin ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa laba maalin ka hor qoraal loogu yeeray mid xusuusin ahay uu kala diray madaxweyne
ayaasha dawlad goboleedyada qaar in marka laga reebo koonfur galbeed iyo gobolka banaadir qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa madaxda maamul goboleedyada loogu xusuusiyay in la dhaafay waqtigii loogu talagalay soo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal heer dawlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka dhinaca kale waxaa weli jirta is-aaminaad la'aan labada dhinac ahi gaar ahaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland kadib markii Axmed Madobe uu dalbaday in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo balse aan warkiisa la dhageysan hase ahaatee ciidamadii ay ku sii gurayso gobolkaasi Gedo sidoo kale ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa xusid mudan inuusan weli dhisin xukuumaddii dalka gelin lahayd doorasho mana cadda sababta dalka uu xukuumad xilgaarsiin ah u lagu xiran yahay 85 maalmood hase ahaatee ayaga naftooda qiyaano xooggan ayay wadaan maadaama aysan xukuumaddu weli soo magacaabin haddii aanay wax isbedelin maanta ama berri waxaa imaan doona dib u dhacii ugu horreeyay taasi oo shaki weyn gelinaysa in doorashada ay waqtigeeda ku dhacdo hase ahaatee mucaaradka ayaa horey u diiday 8 Febraayo haddii uu madaxweyne Farmaajo maalinta 9 oo ku fadhiisto ay qasab tahay in halkaasi xoog loogu kiciyo si kastaba ha ahaatee xiisadaani ayaa iminka waxa ay tahay inay kor iska eeganayaan maadaama madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasin aysan weli soo magacaabin wasiirada xukuumaddii dalka gelin lahayd doorasho hase ahaatee maamul goboleedyada qaar ayaa ayagana kor ka eeganaya Hirshabeelle ayaa gebi ahaanba dhacday isla markaasina waqtigeeda oo idlaaday macquulna ma ahan in guddigaasi ay iminka soo xalliyaan maadaama tooda ay haysato maamulka Jubbaland ayaa asigana kor u fiirinaya fila Soomaaliya dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo agaasimo cusub u magacaabay madaxtooyada galmudug dhuusamareeb madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari oo qoorqoor ayaa maanta magacaabi sameeyey kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa qoorqoor ayaa agaasimo cusub u madaxtooyada maamulkaasi ee dhuusamareeb bu magacaabay mudane Cusmaan Macalin Xasan oo ah aqoonyahan xirfad dheer u leh arrimaha maamulka iyo horumarinta dhaqaalaha Cusmaan oo ah nin dhalinyaro ah ayaa sidoo kale sanadyadii u dambeeyay ahaa gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Soomaaliyeed ee SIU sidoo kale waxaa digreetada lagu shaaciyay in magacaabistani ay timid kadib markii madaxweynuhu garowsaday baahida degdega ah ee loo qabo dardargelinta howlaha hortabinta leh ee madaxtooyada galmudug wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari oo qoorqoor ayaa Cusmaan Macalin Xasan loogu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada galmudug Cusmaan Macalin ayaa ah aqoonyahan xirfad dheer u leh arrimaha maamulka iyo horumarinta dhaqaalaha isagoona ka soo shaqeeyay dalka iyo dibaddiisa ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada wuxuuna ka mid ahaa aqoonyahanadii Soomaaliyeed ee dadaalka mugga leh ku bixiyay soo kabashada waxbarashadii hoose iyo midda sare ee dalka isagoona sanadyadii dambe ahaa gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Soomaaliyeed SIU magacaabistani ayaa soo baxday kadib markii madaxweynuhu garowsaday baahida degdega ah ee loo qabo dardargelinta howlaha hortabinta leh isla markaasina tixgeliyay kartida aqoonta iyo waayo aragnimada mas-uulkani u leeyahay arrimaha maamulka iyo maareynta ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada galmudug